salaadiinta boqorada madax dhaqameedka iyo waliba dhammaanba waxgaradka beelweynta garxajis oo ka mid ahaa ergooyinkii nabadaynta beelaha ku dagaalamay qaar ka mid a deegaanada degmada ceelof weyn u joogay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada ceelof weyn oo ay ka socoto gogasha nabadaynta beelahaasi ayaa maanta shir jiraayad oo ay ku qabteen gudaha magaalada ceelof weyne galbeedka gobolka sanaag waxay raalligelin ka bixiyeen dhacdadii maalin saddexaad ka dhacday deegaanka ceeriyaan oo ka tirsan gobolka sanaag sidoo kale waxay tacsi u direen beesha dhiggooda ah ee dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca leh ay ka soo gaadhay dhacdadaasi iyagoo amuurahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo qorshihiisu yahay raalligelin iyo tacsi laga raalligelinayo aanu ka raalligelinayno haddii aanu nahay beesha garxajis mashaqadii ka dhacday ceeryaan ee ku timid xagga iyagana ka timid kuna dhacday walaalada dadka aan walaalaha nahay xaqiiqadii waxaanu helnay inaanu gacanta annagu leenahay mashaqada meeshaa ka dhacday waxaan ka tacsiyeynayaa beesha basambuur oo aniga abtiyadaya arintaas aad iyo aad baanu idinka tacsiyadaynaynaa ilaahay samir iyo iimaan wuxuu dhintay hainaga siiyo xaaladaasu markaa waxaanu aada ugu guwaabinaynaa waxaanu doonaynaa sida ugu horreysa in gacan bira wax lagaga qabto oo guurtiyeed oo salaadiineed oo arrintaa layska dhaahiyo layskana shafshafayo si fiicanna reerka calooshooda loo xaado in arrintu qalad ku dhacday sidaasaanu shirka loo qabtay sidaasaana uu macnihiisu yahay ilaahay idinna wuxuu inaga dhintay samir iyo iimaan hainaga wada siiyo caloosheenniina sidii aynu awalba ahaan jirayn usoo celinaynaa waxaan aada iyo aada uga xunnahay arrintaa murugada leh waxaanu jecelahay inta laysu imanaya sidii amarka hore nabadgeyda u qabateen u haystaan aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay saadiintuna uga xun yihin dhammaan shacabweynaha garxajisna uga xun yahay waanu tacseenna hanoo caddaatay aan u sheegay anagu qarin mayno gacantii inaanu leenahay anagu weerarkii inaanu yeelannay arrintaas halkaa ka dhacday reerku hadday tahay habaryo isbari ama garxajis bariba ama muuse ismaaciil ka sii deg reer xaamud ka sii deg jifidii waxdishe ee maxamuud xaamud baan xitaa waxba ka ogeyn maxamuud xaamud waa afar oday halkaa cidda isku dishay waa intii wada taalle ee isdhashay ay waynu ognahay taasina waa caddahay maxamuud xaamud baa xitaa u dhammayn afkii reerka ku hadlaya marka hore xabad joojin mar labaadka nabad buuxda nabad baanu haynaa mar saddexaadka waxaan tolkay u fidinaynaa godol wada hadal wax labada reerood ka dhexeeyana maaha wax qardeer ku dhacay weeye wax basabuur iyo muse ismaciil ka dhexeeyana maaha wax khuseeyana maaha waxay ka tashadeenna maaha qadarra bay ku dhacday tacsi mugli baanu bixinaynaa haddaan xulayaashiinahay anagu ajinkii ugu horreeyaan aragna waa ka soo baxnay waxalaaliyo wixii dambe ee aanu aragna ee reerkayga ku khaldayna sidaasaanaanu qarinayn mid kalena waan sheegayaa waxaa kaloonu arrintaa u qabanay oo aanu iyaduna u doonaynaa reerkaa wax ku dhacaan inuu dee garowshii helo oo in laga qaldanyayo helo oo soomaalidu waxay tahaa garowshiyo waa gaalsiin gobol halkaa markaa ka dhacday waa dhib cusub waxaan doonaynaa inaynu noqonno qofka khaldan inaynu dhinac ka wada noqonno oo annaga beeshaa kale aanu walaalaanayna iyaduna ay sunnahaa wanaagsan qaadato reerkaa wax ka dhinteenna waxaan leeyahay walaalayaal si alla si aad ku bogsanaysaan nooca la nooca ku bogsanaysaan baanu diyaar u nahay tan kale wax alla wixii aa ku raalli iyo qalbigiinu ku soo jeesanaya ee nabadgelyada kaga qayb qaadanaysaan diyaar baanu u nahay somaliland dhammaanteedna waxaanu ku wargelinaynaa hawshii nabad raadinta ee ka socotay ceel afweyn inay si fiican oo wanaagsan noogu socoto waxa weeye qirasho in gacantii xaggan ka dhacday waxa weeye raalligelin waxa weeye ballanqaad ah waxalla wixii walaalaheen ku bogsanayaan in la sameeyo oo dhinacan aanu xiraa ka nahay uu sameeyo annaguna aanu ballan qaadaynaa inaanu ka fulino aada iyo aada iyo aada iyo waxaa lagu hambalyeynayaa isxakamaynta ay isxakameeyeen iyo sidii qiimaha lahayd ee shirkii jaraa'idan xalay daawadanay loo qabtay gaar ahaan ninkii odayga ahaa ay ka dhinteen labada wiil aada iyo aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa ula tacsiinaya ilahay waxaa ka baraya dadka aynu si madiyeynaa inaga siiyo cawil khayr qabana inaga siiyo
أول خير قبل إن شاء الله هذا الكيس يبقى كجرنيين له اللي جهله وحرب الله قاعد نعرفه بوكسين تيجي لنا ولا برا ويجنو يشوت هاجنو بما إنه هكنا أنك تجيني راح يفشلك بكوني هذا الكلام وحوي يكسرونا يا لا هيدا عدد وحيد ده هيك تني سمرية موجود هذا الله ينقصيه قال هان قويس كاي كسي دعبي إلهي سمرية مانا كسيو بدل خير قبرا إلهي هو قبدلو وحانا تشيرتاو آنتو اي تاي وحوية وحد انتا واد انتين وحدن با اللو تاليو ووراق اللو قول لقوه وعدا وحا قيستانا اي قروشيو اي وراق كانتو عدا اللو لو قيستانا اي سابرتو ايا هديا تشاراتمو كودقبان مركا آره مهلون حتا تقودة سونا قول ايانا انتا سون با لقل ايهاي waxaan leeyahay arinka isaga ah kulli waxaan loogu warhamay oo warkaan ku helay in arimo ka horeeyeen jireen waxaan leeyahay waxa weeye kuwa ka horeeyay iyo intan dambaba arinka halka ku jira insha Allah taala waxaan ku tala jirnaa oo qoshuhay ugu yahay inaanu dhameyno oo ku horeeyo mid dambaba halka labada reer dhexdooda inta ku jirta gacanta la mariyo si gaar ah loo eego oo mudnaanta leh oo wanaajinta leh intaas aan halka ka leeyahay guud ahaan dadka waxaan ugu baaqayaa gobolkan degan ama dhulkan degan in laga waantoobo gacanta iyo dilka in laga waantoobo shay wada hadal jooga oo wada hadal lagu dhameyn karo inuu gacan iyo dil noqdo waa qasaare weyn Ahmed Mursal Askar Star TV Eelaf Weyn